أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند كسو دوالة واركا سبحنمي أعلن سيدة ميديا يوا سبحنمي سنين خضب حساسي أي نصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدحوين السعيد داني أو شرقول سياسة ديد لدن مع سنفاد ياسين يدوهاني محمد عبد الله فرماجو مدحوينها دولة قبليتك بودلان سعيد عبد الله الداني أي قابليح اللي باند عصبه قلها شعبك بارلمانك فدرالك صوماليا إيه لغو دورتي مقالده بوساسو مدحوين سعيد داني أو كلان قادو أهي لقاتي مدن ياشا قلها شعبك أي أغوهن بليييي حلك الله دورتي وحونا الله أغو بريي إن مسؤولية داسي أو أفوذيو إسلام مركاسنا أباب الحوغن أيوها الكاسي كودا كلانك وحا تقيب غلي قارك ميد أي سنة ترهد إيه حلبانا دي هوري لوغو دورتي غرو إيه وزيركا رمها قدها فدرالكا إيه ديمقراطية إنتا مامول كاسي بودلان تاني أيا موجيني ساميد أو إسخو سي ديارين أيو مشرحن مدى مدحوين الداني أي حكومك صوماليا كرادين أيو إيادو إلو وريد لو كلسون يهي أي شيغيان إن أو عدكو داكو حساب تاميد دونو حلبانا داكا صوبحي مامولك بودلان إسلام مركاسين سياسة دا أما دورا شادا مدحتين مدى دين عوري ديسا مدحوين سعيد عبد الله الداني أيا وحا أو دي دان يهي إن نظام كدالكا كسو اللابتان دوهاني محمد عبد الله فرماجو يدلاغ قسل فهد ياسين حاج داهر وانا مدى كينيسا إن أود أهان أو قيبكو يشو قو آمين تا عدا مدحوين الدالكا كنقو نيسا إساقا أما مشرح أو ديسايو سيكستوها أهاتي دبر جبحوكن أيه كتاهي دوهاني محمد عبد الله فرماجو إن أو سو اللابتو أما بدالكا مدحتني مدهو كسو اللابتو حلبانا دا كسو بحايا مامول كبودلان ايا مقالة دا كسمايو قبي احام بوحا اسكاله مدحوين السعيد داني اسلام مركاسيني دوهاني وحا او كو حساب تاميا قلمودوك هيرشابيلي ايا مامول كاسي كوفر قلبيت حسا احاتي قلمودوك هيرشابيلي اياق لما اوغا احالكا ايو عودين دونان ما داما انتا بلان لأوغ يهي حلبانا دا كسو بحا مامول كاسي ان اي اسبدل دونيان حتى هديو دوهاني محمد عبد الله فرماجة سو سارو واهوال بقول كيو بقول ان اوسان مركلا كسو اللامن دونين في اللا صوماليا دوهاني محمد عبد الله فرماجو ايا الدلاغة قسلا فهد ياسين حاج داهر دينا عكال محاكا سو بحاي كولان كي دوهاني فرماجو ايا امير كقدر محمد عبد الله فرماجو سيد ديران لوغو سو دوهي دل كاسي اما قولها امير كدولة دا قدر ايا كولان خال كاسي كولا ييشي امير كا وحينا كوضا حدلين ارما ادو فربادن دوهاني محمد عبد الله فرماجو يا امير تميما ايا كولان كودا كولا فقورا يي arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo mirad dalka xiriirka labada dal iyo danaha wada jirka ah ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo sii xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Qatar dhowaane maxamed abdullahi farmaajo ayaa bartiisa gaarka ah ee facebook ku soo qoray waxyaabihii uu kala kulmay amirka dalkaasi Qatar in muddo ah dhowaane maxamed abdullahi farmaajo ayaa bogiisa rasmiga ah ee facebook waxba ku qorin maadaama dalka abaaro xoogan ay ka jirto xataa uguma hadlin dhibaatooyin badan oo ka dhaca dalka laakiin markii uu la kulmay amirka Qatar facebook ayuu kula soo cararay labadani mas'uul ayaa isla gartay dhameystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka wado Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya waxay sidoo kale diiradda saareen isu socodka badeecada iyo dadweynaha horumarinta waxbarashada hoose dhexe ee Soomaaliya iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida amirka dowladda Qatar Sheikh Tamim ayaa dhowaane farmaajo iyo wafdigiisa ugu mahadceliyay ajiibida martiqaadkii ay u fidiyeen ayaa soo dhaweeyay in dowladdiisa ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalkeena dowladda Qatar ayaa mudnaan sii doonta gurmadka degdega ah iyo xalka waara ee ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha xoolaha iyo kalluunka oo fursad shaqo u abuureysa dhalinyarada Soomaaliyeed xalla u noqonaya abaaraha soo laalaabtay ee dalkeena ugu dambeyntii dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo iyo wafdigiisa ayaa ugu mahadceliyay amiirka iyo golihiisa soo dhaweynta wanaagsan doorkooda dib u dhiska ciidamada Soomaaliyeed iyo fulinta mashaariicda dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo si dardar leh uga socdo dalka Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay guddiga uu xil saaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee jubbaland garbaharay ra'iisul wasaaraha ayaa xubnaha guddiga ka dhageystay warbixin ku saabsan
socdaalkii kismaayo iyo qorshaha safarka guddiga u tagay garbaharay si ay wada tashiyo ula yeeshaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddiga ayaa laba maalin kor Muqdisho ku soo laabtay kadib safar maalmo qaatay oo ay ku tageen magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland ku xigeenkiisa koobaad siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxay sheegeen xubnaha guddigaasi in xog ururin ay ka sameeyeen Kismaayo iyagoo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garbaharay si qabitaanka bulshada magaaladaasi ay ugu kuur galaan. Sidoo kale reer Garbaharay waxay sheegeen in wax aanan ahayn guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka aysan u ogolaan doonin inay tagaan degmada Garbaharay, iyagoo ra'iisul wasaare Roobla ugu baaqay in doorashada kuraasta Garbaharay uusan ku eedoobin. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Dhinaca kale, Cumar Finish oo sheegay in ciidamo gaar ahi loo sameeyey la dagaalanka maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada Muqdisho ay ku dhiban yihiin dhalinyaro isticmaasha waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo si weyn u isticmaala. Wuxuu sheegay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir laga isticmaalo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo qaar dibadda laga keeno iyo qaar lagu dhex farsameeyey gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo dhibaato ku haysa shacabka Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in la sameeyey ciidamo gaar ahi oo la dagaalama maandooriyaha, kuwaas oo taliya looga dhigay taliyaha hoggaanka anshaxa booliiska, isla markaasina ay ka howlgeli doonaan sidii loola dagaalami lahaa dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, isaga oo bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan. Hadalkani ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho sanadihii lasoo dhaafay ay ku soo bateen dadka isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya, iyada oo laamaha amniga Soomaaliya dhowr jeer ay soo qabteen agab badan oo maandooriyaha qamriga iyo xashiis isugu jira, isla markaasina gudaha lagu farsameeyey. Dhibaato xooggan ayay ku hayaan mar alaala iyo markii ay cabaan waxa ay sameynayaan, xataa ilmaha yaryarka ah ayay kufsanayaan, dadkii ayay dhacayaan, xataa qalbigoodamaba joogo waxaaba laga yaabaa waalidkii ayaga dhalay markii ay guriga ugu tagaan in ay ayaga naftigooda la dagaalaan. Calansidaha miidiya dadka caashaqo jeceleh codka ay dadweynuhu dhigaan kuma cayaaraane, fariimaha culculus ee bulshada way cirbixiyaane. Qof caburay afkiisa haddii uu ku ciilbaxayo, qof caburay afkiisa haddii uu ku ciilbaxayo, kama caajisan waxay dhigaan meel cajiib badane. Wargeysyada caroodiya ma ahan qaab cunsuriyeede. Calankii dalkeennaysitaan oo shacbigu ku ictiraafeene, calankii dalkeennaysitaan oo shacbigu ku ictiraafeene, cidna kama baqaano runtay u candiyayaane. Waa curad wargeysyada dhammaan la ictiraafay. Calansidee Allah ayuu ka yeel meel cirroob helay oon cudur lahayn iyo colaad, oon cudur lahayn iyo colaad uuna caawiyey, oo lagu caweeyaa dalko caafimaad qaba, oo lagu caweeyaa dalko caafimaad qaba. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.